gudida gurmadka abaarahaad degmada ceerkaaba ayaa gurmad biyodhaamise gaadhsiiya deegaanada koonfurta gobolka sanaan gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada fuki fuliye oo kala ah hardaa kur carro dalsan iyo biyo guduud iyo jiidaliya deegaano kale waxaana dadka deegaanadaasi ay u mahad celiyeen gudida gurmadka abaaraha heer gobol iyo heer degmo waxaanay sheegeen in booydahaasi ay soo gaadheen waxaa soo gaadhay 22 booydo degmada fuki fuliye waa magaalada iyo eeriyadeena ku dhow 22 booydood baa soo gaadhay 22 booydood waa ka gudoonay ciddii sidday ee loo soo dhiibay culayskaysna saarani dime waxa weeyaan deegaamada ma wada saarnaa deegaamo gaar u saaran yahay haddaad tiraahdid deegaamadii gaarka ahaa u saarnaa wax aan badnayn oo wax yar u sii dhiibtid dadka soo guuray ee deegaanka ku ooman ee ku haraadan waa neefkooda caatada yahay waan iibsan karayn oon booyo dalban karayn markay wax yar ku soo beegmaan ama wax yar loo soo dhiibo dee halkaas waxa weeyaan gobolkeena sanaag ceeb baynu ka qaadaynaa marka halkan waxaan leenahay in halkaa loo roonaado 22 booyadood baa la hayaa waa ka mahadcelinaynaa dee jiidan koonfurta sanaag iyadoo culayskeedu aad u badan yahay biyaha guud ee soo gaadhayna lanoo sheegay inay 90 booyadood yihiin way gaadhayaan meelihii kastoo loogu talagalay sida kuwan oo kale laakiin dhibsu maxay tahay waxaan islaakayn biyahan iyo baahida taalla waxaan codsanaynaa madaxda gobolka iyo wixii mas-uuliyadda dadka gobolka in deenna loo kordhiyo wixii noo yimi waa noo yimi doosaan u gudoomanay ama ha yaraadan ha badnaadeen hantidaana soo gaadhay oo biyaha 22 booyadoodna waanu gudoomanay waa kuwa booyadii sifan iminka la qaybinayaa waanuna ku mahadnaqaynaa hadlaya tuulada fuqu fuliye degmada waxaanu leenahay biyaha 22 soo gaadhay waanu imaansanay waana ku shukranaynaa haddaanu nahay reer ardaa waana soo gaadhay labadii booyadood aad noo soo dirteen barad saabka iyo dowladda hoose iyo qolada biyaha noo soo dirtay iyo somalilandtaba wa mahadnaqaynaa ee dowladda sare intaba waa ka mahadcelinaynaa oo biyaha noo keenay labadii booyadna waa naga qaybinay waa nagaana wafiya xaye maxamed saalax dee dowladda hoose dowladda sare dhammaantoodba waa salaamayna oga mahadcelinaynaa waa u mahadnaqaynaa gudi abaareedda iyo cid kastaba halkan waa ardaa aan ka hadlayaa waxaa soo gaadhay laba booyadood oo biyaah ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii keentayba way ku mahadsan yihiin aad bay ugu mahadsan yihiin meesha waa lagu badan yahay jiida ardaa weeye waxaa noo yimi laba booyadood baana soo gaadhay oo ka yimi gud abaareedka ay soo direen dadku waa ku badan yahay meeshan aad baa loogu badan yahay shan gobol baa isugu yimi waxaanu leenahay ciddii arrintaa ka soo shaqaysay oo mahadcelinaynaa halkani waa tuulada Karin Carro tuulada Karin Carro weeye alxamdulilaah rabbil caalamiin maamulka wax naga soo gaadhay laba booyadood oo biyaah oo 54 qaadaa markaana qiyaas ahaan markaan wax qiyaasnay biyihii waxaanu aragnay baahida dadka inuu cabitaanka dadka lagu ilaaliyo dadka naftooda laakiin aan xoolo cabbi karin xoolina wax jilicsan bay leeyihin marka waxaanu leenahay biyaha dadka in loo soo kordhiyo halkan waa tuulada Karin Carro waxaan ka mid ahay waayeelka tuulada Karin Carro deegan marka hore waxaa u mahadcelinayaa labada booyadood ee maamulka kasoo gaaray 90 foosto waa u mahadcelinaynaa ilaahay baa mahadle marka xigtana weliba waxaanu jecel lahay maamulku inuu dadaalo dadkaas soo guuri soo barakacay biyaha waa nagu yaryihiin hadda noo yimi waan aragnay labada booto biyaha waa ku mahadsan yihiin maamulayaasha inta noo keentay iyo ragga macnaha dowladda ka yimaadeen intaba xoolo badan ceelka gaari karin baa jira sidaas waxaanu ka codsannaa dowladda iyo maamulayaasha iyo waxgaradkaba in naloo kordhiyo waxaanu joognaa biyo guduud waddanka waxaa ka jira abaaro haddii abaaro ka jiraan dadkuna wa isku soo hayaamay gobolka wuxuuna soo gaadhsiiyey laba booyadood oo biyaa dadkana kuma filla waxaan u baahannahay wax kale naloo soo kordhiyo booyado kale la soo gaadhsiiyo ciddii noo soo dirteena waa u mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo yaxye iyo waxaba ilaa gobol waa u mahadnaqaynaa axmed xaaji cismaan weeye tuulada biyo guduud baan joogaa waxaanu aada uga mahadnaqaynaa biyihii yaraa oo na soo gaadhay oo laba booyadood oo biyo ah waa ka mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol laakiin waxaan sheegaynaa inaanay baahidii ka ahayn boqolkiiba hal waxaanu codsanaynaa oo qaylo dheer dhigaynaa in biyana la soo gaadho waana soo gaadheen biyihii gobolka ka soo baxay sanaag gaar ahaan degmada ceeri gaabo mas-uuliyiinta gobolka maayirka ismaaciil xaaji nuur yaxye
محمد صالح انت بوانو ما هاد نغينا بيهاس نغوما فيلا والابا بويدود مسؤولين تا قبلك مايركا مامورين تا حلدباننا دا بيها هنالو كرديو انغا يسو قورتا دبا بيه وانالو كينا الحمد لله رب العالمين و وانو قايب قايب سنناي مركم حن مشاء الله إن لو كرديو وأنا نكمل يعني إننا سلام عليك. في وانوي ما دنقول خنا غصب حي مشاء الله إن لو كرديو عاد بنا قوم هسينهين سلام خنا قو كلمي. فيه واقد ود فيه من حولك حقك أنا قدر تشيلنا نحن حن سوى قال لي لابد بيدود ما دار واحد مش بني مقالة مش الله يلا برعة وشيء ده يدخلونه وعسى هو قال لي لابد بيدود مش الله يلا علم بعلة وعسى هو قال لي لابد بيدود عاد بنا قوم هالعلنا علي أذن طاهر تي في عالمي هون كيبل تي في مجال دائر كابو.